ejinta agabka aan u sidney sportska gobolka ee awdal waxaan ku suganahay waa caasimadii gobolka awdal oo buurama ah qalabkan wuxuu ka kooban yahay dhamaan gobolka awdal ma aha buurama kaliya haw badnaato laakiin gobolka awdal buu ka kooban yahay in waxaan u mahayn oo hambalyeen in u mahadnaqaya runtii iyadoo saaka maalin jimca ah dhalinyarada ilaa saaka isku jirta dumar iyo haweenba ee u taagnayd inay naga qaabilaan nagu soo dhaweeyaan magaalada buurama si ay u gudoomaan agabka aan u sidnay ugu tagnay bisha ramadaan halka waxaan ku maraynaa guda dhalinyarada xisba kulmiya heer qaran qashan quruxda badan ee nagu soo dhaweeyey waxaanu u sidnaa qalab sportis oo ah in la dhiirigeliyo dhalinyarada reer buurame waxaan rajaynaynaa oo aan aragnaa sida xafiiska kulmiya ee degmadu uu u dhilan yahay ee gobolku uu u nuurayo ragga actifka ay joogaan aad baan idinku mahadnaqaynaa anaga farxad weyn waxa noo ah haddii aan nahay garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiya heer qaran in aan qaybino ama distribute garayno agabkii isboortiga oo nagu tala galay inaan kaga faa'iidaysano bisha ramadaan kan isboortiga ee aadka iyo aadka baahida weyn ay ugu qabeen dhalinyarada gobolka waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada heer qaran ee agabkani noo waday in sha allahu tacaala xukuumadda soo socota ee uu hogaamin doono mudane ama musharaxa madaxweyne mudane muuse biixi cabdina inay horumarin doonto waxqabadka dhalinyarada dhalinyaradaas maanta ka haajiraysa dhulkeenna hooyo ee tegaysa qurbaha kadibna halkaa ku naanaabaysa in sha allah xukuumadda soo socota musharaxa muuse biixi cabdi hogaamin ee waxa u ballanqaadaysaa oy maanta tanina kow ka tahay agabka isboorti ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland dhammaantii lagu qaybinayaa waxqabadkii ugu horreeyey inay tahay tanna tii horeysay ama tii u dambeysay noqon mayso guddoomiyaha xisbigu waynu aragnay khudbadiisa madaxweyne ku-xigeenka qaranka soomaaliland mudane cabdiraxmaan ismaaciil saylici wuxuu ka shaqeeyey uu kala shaqeeyey madaxweyne maxamed axmed maxamed siiraayo horumarka lixda sannadood ee la taaban karo jidad hadday tahay xafiisyada dowladda hadday tahay yacni lama soo koobi karo hadal kuma koobi karno waxqabadka xukuumadda kulmiye iyo xisbigeeguba waxay u taagan yihiin waa xisbiga horumarka waa xisbiga cadaaladda haddaan indhaha la iska qabanayn oo aan been la sheegayn soo runtay maaha ma been baan sheegayaa runtii maanta xisbiga kulmiye haddaanu nahay reer buurama waanu xaq soornay waana egeegnay waxaan qaadanay kulmiye waxaan aragnay kulmiye inuu yahay haraynakii wax u soo qabtay iminkana u taagan waxqabadka ummadda iyo midaynta ummadda inuu yahay baanu garanay markaan dhinac walba ka eegnay waxaanu isla garanay ummadda maslaxaddeedu iyo danteedu maanta inay ku jirto xisbiga kulmiye inay doortaan jamhuuriyadda soomaaliland caasimadeeda oo xisbiga kulmiyaa aad iyo aad baana nagu mahadcelinayaa sida qiimaha leh ee annaga wasaarad ahaan noogu soo sharfeen inaan kala soo qayb gallo hawshan ama agabkan isboortiga ee dhiirigelinta dhalinyarta ah ee ay nagu guddoonsiinayaan xafiiska kulmiye ee gobolkan awdal mahad ballaadhan baan ugu celinayaa waxaanan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin annaga waxaan mas-uul dowladda uga nahay sportiga iyo aad baad ugu mahadsantihiin anagu ah wasaaradda mar walba anagu waxaan u taagannahay dhiirigelin dhalinyarta aan dhiirigelinayno qayb walba dhinac walbaan ka dhiirigelinayno xagga garoomada xagga marka ay qorituurka oo kale meel walba aan u joogno aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hadal badan haan ma buuxsho waxaanan ahay afhayeenka ururka hormuud organization haddaan waxoogaa hordhaca ka bixiyo hormuud organization iyo waxa uu yahay hormuud organization waa urur dhalinyaro ah oo ka dhisan gobolka awdal baraanjiyo kala duwanna ku leh dhammaanba magaalo madaxyada somaliland ururkan dhallinyarada ee hormuud organization waa urur mambariskiisu ay ka kooban yihiin 100 mambaris ah 10 waxa uu ku leeyahay magaalada buurama 30 waa burco 10 hargeysa ah iyo 20 ah silac ururka dhallinyarada ee hormuud organization waxa uu doortay ama uu taageersan yahay xisbiga kulmiye xisbi xaakimka kulmiye gudoomiye muuse biixi cabdi oon leeyahay gudoomiye anagu haddaan nahay dhallinyarada ururka hormuud iyo dhammaan ururka gobolka awdal oo dhan haddaan nahay dhallinyaradiisa waxaan kulada garab taaganahay hiil iyo hooba
because of واحد إن كلمية وكبد لي دلنيرضا دلنيرضا هو حق ودن كوتشته وكلها تو حلا سين كراون متفيشن ولا دقاتين كراون وإحنا ولا تلمامي كراون وحق ذلك إن واحد كوجو بشارين يا جدومية أنا قدي جاي جونا إنه كلمية هاي أم هاي هذاني عن أدارنا كلمية حس بيجيس بدل كا دلني يرضى وإيش كليها تاع يحس بيا ذكر دقائق يا مرك الله أجا حاجة دلني دلني يرضى مرك أجدومية وحن كلنا هاي آدي آد بنك حقوق نحسن هاي I'm sure لوان هو باين السوبي حيسد أنا جا كجرب تاجن أنا جا كجرب تاجن run ahaanti wax alaali wax xisbiga kalena way iska hadayaan bidii horo baa haday dhiglaynka ka gaari kan kalena insha Allah aan waan iska reebina haduu ilaahay raado marka don riban koodin laha dhamaan xagan waxaan uga mahadnaqayaa aan xisbiga kulmiye laantiisa gobolka awdal on leeyahay sida fiican ay noo soo dhaweeyeen kulankeegi koobaad aan anaga oo ku daalin aan sida dhibtayar leh u helnay waa dhalinyaro u diyaar ah inay dalkooga dhalinyaradooda motivation siiyaan anaguna taas aan ku qanacnay sida darteed baan u dooranay xisbiga xisbiga haaginka kulmiye aan waxa kale aan kuugu inaygu bishaareynaya hadaan nahay dhamaanteen xisbiga kulmiye inaan maxay heedeenay codkeena aan ka bakhayleen aanu ka in buuxalaaliyo wixii evitational oo enologa baahda kaarash iyo dhana aan ol qaadnay waxan kale aan aad ugu mahadnaqayaa garabka dhalinyarada ee ka yimiday Hargeysa ee qalabkan quruxda badan la iyo koobabkan iyo biladahan iyo agabkan sportiye kubadaha noo waday si ay u motivate gareeyaan waayo noloshu haday motivation weeydo oo qofku u waayo dhirigelin deemel buu iska fariisanaya marka dhalinyarada gobolka Awdal ee motivation ka wadaan ee dhirigelinta wadaan hadaa tiin garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye iyo guud ahaan xisbigaba aad baan idin ku mahadnaqayna inta kadib waxa weeye halkan waxay noo yaala qalab kala duwan oo dreyskii iyo koobabkii iyo biladihii iyo kubadihii bale dreyskaas waxaynu dooneynaa inaynu hadii la haydmo bisha barakeysan aynu dhalinyarada kala qayb qaadano oo aynu ku motivate garayno oo xisbigu u dhiri galiyo in koobabku waayo ciyaaruhu daafmad kana qayb ka yihiin waana bil rabadaan marka waxa weeyaan aad bay xisbiguna ugu mahadsan yahay inay dhalinyarada dhirigelintooda ay naga qayb galaan waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada gobolka Awdal runtii maxay qoladii majaajilay sutta iskeela loo soo hoobanaayd islaanti waa la soo hoobana dhalinyaradu way soo hoobanaysa kulmiyeena soo hoobanaysa really dhalinyaradu way istaba taagan tahay maldhowad waxaan xaflad weyn halkan ugu qabanay ururka dalada gurmad baanta waxaan la joogaa oo halkan ku soo martay qaadnay runtii inay naga qayb galaan oo iyakana cusbay wada hadalno socdeen dhalinyarada hormood oo runtii dhalinyarada waqtifa dhalinyar badan saasi isku daba taaganta waxaan rajaynaynaa in gobolka dhan dhalinyaradiisu marka hore deebeelaha oo guuraya ku soo biiray xisbiga laakiin samaanta waxa bag cusub furay in dhalinyaradii gobolka Awdal oo qabiil lahayn oo urursan oo dhinacsan ay xisbiga ku soo biirayaan runtii aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay in waxa la ino igmaday aynu dhalin doono halka ragayaag taagani waa tiimkii gudoomiyuhu waaga dhaweeyd u soo xulay inay halkan ka dhaliyaan codka waan aaminsanahay inaynu dhalin doono hadii Allah wadaa inagoo gacmaha haysaysana ayaanu dhalin doona halkan erayar baan rabaa inaan uga faa'iideysto waxa weeye xisbigan kulmiye de waa xisb wax qabad weey waxaynu iibinaynaay waxa weeye waa wax qabad waxa aynu maanka dadka ku kasbanaynaay waxa weeyaan waa product productigaasina waa waxa uu xisbigu qabta ee ay kamid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee ay kamid tahay caafimaadka ee ay kamid tahay magaranaysaayay wadooyinka hadaanay wadada boorame iyo Hargeysa isku xidhaay una maantii madaxweynaheenu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo xukuumadda jirta ee iminka talada ino haysa ayna ino dhisin maanta adeega isku socodka magaalada ee 1 hour ka lagu socdaay ma u jireen waxaad moodaa adeegyada faraha badan leh dawladdu qabatay iyo xisbiga xisbigu day dawladdu dhalay dawladduna iyada oo igman oo qabanaysa waxaad moodaa inay qolada asxaabta mucaaradku waxaad moodaa inay muraayad madaw sitaan oo inay u baa muuqanba
واحد مو دائما كجور قروح بدن بينو كشرنا حفلة قروح بدن نواي نسكون نمنا حدان جوري قاعد دليل راديو ده ما وعي دليل حدان مركب واحد واحد حالك هكذا موقتها إن حس بيجي وضن وكو ورا رايون دليل يعي ده وشو شين ما ينناكو وحباي نقابنا إنا ما انكدت كينو يبسنا إنا ننعي تما يعي معنا ماله هدي أود لا يهين ده حد صار حس بيجي قبل كوا كبر برسينه نيربا ميلها كعي عي تمن ميلها إنترنت ككارجنا سوا ميلها كعي عي تمن وحس بيجي نجستا هكو ورينا معنا ذن لنا واكل لقط رياري يا وحي أودي كري وين إنا دسان ده دستا استركتر كينا إنت هكو وريري سانو ده كمان كوجا إيبس ده كمان كوجا وح معقولة كإيبس هذا وين حسب جو يا شعب بلصي وين ويرى هذا حسب وح اللجوجي هاي وين ولي ماذا وحاسان وح برشدة كبدلية وحاسان بيها كقبانية وحاسان أديجيد برشدة كقبانية وحاسان طريقية كقبانية ورمي إنه أرجع حسب جا حسب بلصي عليه ما يا ما إنا نركي وح ذكر يساني من عيم لا تاجن أن دتك حق حقنا يا عيتهم يا أن مجرنا يساسدا ومجرنا يساتا وكهذا لا كوسي رفن ماي ده واحد دوني يعني نبي له يسكو حق ماي عم بيله لا يسكو حق ماي دتك وادد ولا لا وحبال لقبنا يا أمني قال لقى شقينا يا هرمك قال لقى شقينا يا وروحه أتكو ورا يسان وحيد سعيد صلبي يبو كهذا له waagi meesha ma garanaysa aan meesha ay burburiyeen ayuu hadaadigi udub baa burburiyuu yidhinin waxa hadaadigi udub weey hadaadigi udubna ku wareerimayno waxaynu u baahanahay inaynu wax qabsano waxaynu u baahanahay inaynu dadka wax aynu aaminsanahay aynu ka iibino ay waxba ma tarto inagu ciid caaymayno haaraan bay naga tahay inaynu dad ayna waxaynu u baahanahay waxa aynu aaminsanahay inaynu dadka ugu tartano taas aynu ku kala badinayna waxaynu ku kala badinayna codka dadka aynu ku kala badinayna ay kuma kala badinayno ay waxa ma tarto ay waxa ma tarto dad la xaqaqtiya dad la caayo waxa weeyaan bolosiyeesha waxa dadka ka iibinaysan soo bandhiga anagu wixaan dadka ka iibinay waxna waan qabanay waxa dhimanna waanu qaban doona hadii ilaahaydmo waxana ka dhabayn doona murashixeena madaxweyne موسى بيحي عبدي يا مدحوين كحجان كنا تيم ككذب ماينا يا تيم كلا شقينا يا أي دوران دوران كواسع أنت لما نكذب ماين دور هدي له هيدم إن شاء الله بيد الله تعالى نوفمبر مركب جوليستو مدحوين موسى بيحي كجوليستو كل عدة وسوس هاري دونان وارن يرو وحي أستان وطاي دمان دت كلك فديا أحس بيجا قامي سي قربي سابي كت هاي أستان أنت يا دان كجدبو واحد شعلة مناسبة دنا نوقف فيديستو نمكا صاحب دانو نهي اترتن كنغا دحييو اي حسبيغا وداني ليرا رقاسي مانتا شالي واحي كولا هاي المقالة دا قيب لي حفلت رقاسي واحي نيكي لقرنين واحي قرنكا ودحييا ايه ومداها ودحييا ايه ترتن كحلاشا بي نيكي لقرنين مقالة دا قيب لي ليرا إلا فقم ماها بوغي هيدتكو كبوكسدين ee dagaaladii sukeeyay riiqdii ka hadhay inay faqaan oo campaign moodan wa ayaan darayay ku kooban iyadoo uu murashixiin madaxweyne ku xigeen ku halka joogo ee deegaamada ka soo jeeday waa nasiib darrooyin maxamed aliyo dalka inaad erwaad ka maqnayd laakiin sarraga ka dambeeyay siciid sulub kamid yahay ee ku daba taagnaa ee gabiilay ahaa nabadgelyo darro kulmiye ka soo wada siciid sulub wuxuu ahaa golihii wasiiradii xukuumadii rayaale ee waqtiga dibta ugu badan shacabka reer Gabeel waala ay ka dhaxdhacaysay sidii bisha asdax socday ee aan roolkii xukuumadeed gabi bay ahaayeen ee aan marna ka soo daahirin wixii dawladnimo looga fadhiyay ee shacabka dibtu kala gaadhay iyagu sidii bisha as u kala dhax socday ee u kala dab qaadiyay bay ahaayeen ma ahayn maanta inaad markii labaad taa timaadaan oo ay maxamed uu yoo ku daba joogo ku dibta abaha ka ahaa aad mar labaad geebilay soo xasuusisan hurgumadii waxaan qaba shacabka geebilay iyo dadka walaalaha ahba xisbiga kulmiye intuu talada hayba nabad buuxda la helay war ma been ba kalmadaasi waa weeyaan nabada lagu naaloonayo ee maanta kulmiye helay iyo baanu sidnaa waxaan u jecelahay hadii aad tartamaysan war waxaad qabad dootaan umada u sheega anagu waxaan u sidnaa waxaan qabanay iyo waxaan noo hadhan laakiin sayidinku hamar walba haday argeysatahay waa ognahay bura waxaad ka tiraahdan mar walba waxaad xaq xagtaan oo aad soo faqdaan boogihii dadkaasi bulsho waliba dhexdeed ahayd
واغنايو بريغا يي غلبيدكا برو ايي واخ كلا دخدغتان واغنايو جيبلي غلبيدكيغا ايي ديلو كونفورتيدا نمانتا اناد واخ كلا دخدغتان اقبالي مينتا حكومتو مر لبا بي كا غاشامنيسا نبد با نوغو باقينا كدايي با نولينahay ترتن حلاله غلبان لينahay او ورغمدا كدايي او وخي شالاي سو دحاي كدايي بوكسين باد حق وليدين waxaad sidiin umada u sheega dib ha ku soo kordhinaan ilaah intaas waxaan leeyahay qolada xisbiga wadani waayo xisbigaasi muddo badan rag soo talinayay oo hubaa ku jira waa ragga maxamed uu ku diba taagan maanta ama mustanbeedka sheeganaya waa ragga markay burcad tagaan labada daamood kala saara maanta awr taasa ka maqli jirnay warbaahinta waxaan ugu isboonaatay maanta inay kala saarayaan gabiilay iyo dira labada degmo maanta ay madaxayn isku galiyaan duuriyan لكن salaabada degmo wacyigeygu wuu sareeyaa waa ogeyeen dibihi waa ka soo kabteen nabad waxay tahayna way garanayaan culad waxay tahayna way garanayaan waxaan soo walaalayeen leenahay wartartan oo ka daaya xanafta iyo mataqana uursa iyo uuska aad faqaysaan iska daayaan ku soo gabagabinaya een mar labaad halka waxaan uga maanaqaya nimanka xisbiga ee noogu yimid Hargeysa ee deeqda sidii baan aad ii naga maanaqayna een waran ku soo koobdhaweeyna magaalada Buurama een sportiga magaalada Buurama jiray joogay aad iyo aad buu baaxad badan yahay saad noo soo xasuusateen iyana idinkana aad iyo aad idinka ma naqayna